بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن رجيستيال كسو دواد أقضب دورر كانده هاي نما أنتكو ودقوا وين شركة كوحدة حريركة الصومالية أورك إسكاشيغا ودامد إسلام كو ما أنتكو فرمي مقالة مقدشو شعبك كونو المقالة مقدشانا وحي كهالدين ركتدو دكو أدنكو أنكي دوان كسو بحي شركة مدحدة ما من قبل داد لقسو قبل قبيهي مقالة قروي كي أشيكت إن دقين كدعضي جبادة هوسي أي كدلين دقالم يالك ترسن على الشباب آيات دانيسة أشيكت إن قبل كاشب اللد هوسي لقود لي حبين سري وكا ترسن أورك الشباب وزيرة أمنية تلياش عيدا كمام القبل ديضا وقوة جهن مقالة كسماعي قبل كجبادة هوسي ريديو ودني مقالة بلدوينة وبهوداء قلاء ريديو كلمية ودبال دقيلة بس أنا قوريد كسوريكتي مركي الأساسي دورة شدي بلوديغا ومان تلغو قبان يو كونفورت أفغانستان هي وزير كارمها دي بدا سعودي غاو شاقي إن أدون كو كترح تغي دلكي سعوفيغي لغود دلي قنسولي دي سعودي وكل ياي مقالة دا إسطنبول هرمود تلكم ودونو أدهي جسجار سينيد وعسريا هرمود تلكم ودونو انترنت حواريه سوسر ريو أدنقا هذا هرمود صاحب كان وقاد wa dhuhur sabti ah 27ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2018 Cali Ibrahim Abdullahi ayaa warkeena dhuhur soo saaray anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali Ibrahim Diini Faarax ayaana si wada jir ah idin la socodsiinayna markana isagii oo faahfaahsan ayna ku bilownay maanta magaalada Muqdisho waxa ka dhacay shirka xirirka Soomaaliya wa shirka kooxda xirirka Soomaaliya ururka iskaashiga wadamada Islaamka iyadoona shirkaasi uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Qeyre waxyaabihii looga hadlay shirkan waxa isha ku hayay wariyaha Maxamed Cali Maxamed warkana yuu nooga diyaariyay waxa saacad ka hor magaalada Muqdisho ka furmay shir ay isugu yimaadeen kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka shirkan waxa tan ka soconaya Muqdisho ayaa diirada waxa lagu saaraya arimo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo xasilloonida Soomaaliya waxana shirkani qayb ka ah ilaa 15 dal holku ka socda shirka ayaa waxa ku sugan madax kala duwan oo Muqdisho u yimaada ka qayb galka shirkani Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Qeyre ayaa si rasmi ah shirkan u daafuray waxaana halkaasii khudbad uu ka jeediyay oo kaga hadlay xaaladda Soomaaliya waxaana uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay wax badan qabatay oo ay ugu horeeyso arrimaha dhaqaalaha dalka oo wax badan dawladdu ay ka qabatay waxaana hadalkii halkaasii uu ka jeediyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya kamida Excellencies and brothers and sisters to successfully implement the key government priorities we need substantial support for the next 2 years walaalayaal si aan ugu guuleysano hawlahan hor yaalla ee muhiimka ah waxaan u baahanahay taageero buuxda labada sano ee soo socota oo aan ka helno dalalkeena aan walaalahanahay taageeradan waxay dabooli doontaa baahida wax qabashada dawladda ee ku aadan bixinta adeegyada dadweynaha shaqo u awoorista dadka intiisa badan oo ah dhalinyaro 70 sano ka yar For the majority of the population that are youth under the age of 30 years. Sidoo kale shirka waxa ka hadlay wasiirka dawladda arrimaha dibadda dawladda Qatar Sultan bin Saad Al-Mughari waxana oo ahaa shirka doonka waxana aad uga sheekay xaaladaha kala duwan ay soo martay Soomaaliya waxa sadina kale intuu hadalkii jeedinay uu sheegay in Soomaaliya shirkan wax badan lagu qabo doono لقد تحققت خلال السنوات الأخيرة العديد من إنجازات ذات الأهمية على الصعيد الأمني والسياسي والإداري والإنساني حقيقة وحاد قبطين سنديه قدم بأي هولة مهمة أو دنك سياسة دا أمني غيارمها بولشدة وحانا هل كان أنو جوغنا إن أنا أتكينو تاغير دينا سياد أو كبتان اسمها دولد نمضى تدعم البنية التحتية sida qorshu yahay waxa lagu wadaa in shirkan la soo gabagabeeyay galabta waxaasa shirkan uu Soomaali kaga dhigan yahay inuu yahay kii ugu horeeyay ee Soomaaliya marti galiso shircaynkani oo kala tan iyo xilligii la aasaasay ururkan 1972 shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen go'aankii dhawaan laga soo saaray shirkii madaxda maamul goboleedyada ee lagu qabtay magaalada Garowe ee Puntland haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho waxa mikrofoonka raadiyo kulmiye la dhex qaaday wariyaheena Yunus Duran Cali runtii hadii aan fakarkeeda ka dhiibto qodobka ah maamul goboleedada dawladda federaalka dhaxdooda waxa ka jiro runtii dawlad goboleedada haddii wadalku waa federaal haddii mar federaal yahayna maartii federaalka in la taageero oo la hoojiyo baa loo baahan yahay in la burburiyo sahma
maamul goboleedadan waxaan leenahay maartii laftirkooda dawladda maartii dawladda di maartii dawlad dhex jiray maartii naftirkooda ma sii jiri karaan marka sidaa tahay marka waxa haboon in labada dhinac isu tanaasulo dawladda laftirkeeda iyo laftirkeeda gacmaha haatis badan sameeyso sida ay meesheedu ku adkaysayso maartii aad xoog ay maamul goboleedada ku diis iska dayso oo iyada laftirkeeda ba maartii ay maartii maamul goboleed walba meeshiisa gudii u xil saarto oo u dirto waxa cabasho oo qaba maamul goboleedkaas soo ogaado kadib maamul goboleedada meesha ay iyaga laftirkooda markaas ama ay ku kulsoon yihiin oo ku kulmi karaan leel ugu kulmiyo arintaas sidaas loo wajahan qaba dawladda sidaas u wajahdo maamul goboleedadana dawladdu waa dawladdu inay u dhignuulaadaan oo mar alla markay meesha iyaga maartii ay maartii u soo jeedisan u dhignuulaadaan waa loo baahan yahay haddii oo maartii dawladdiina meesheeda ku adeegaysatay maamul goboleedadana ilaa waddanka adigu jooga adigu maartii waddanka joogana maartii waa maartii inaan iska difaacaan waa khasab wax meesha ku jiraan waa go'aanka ka soo baxay dawlad goboleedyada dawlad goboleedyadu waxay yihiin aanba fahamsanayn aniga inayna dawladda hoos imaanin qof aan dawladda hoos imaanin say ciidan u samaysay jabhad may noqon wallaahi aniga waxaan fahmi kara maaha waxaa dadka anfaca dawladnimo haddii dawladnimo la waayo maamul goboleed kaligiisa oon dawlad hoos imaanin haddau jabhad naqaya aniga ma sheegi karo laakiin wax kaloo hadda uu ila yahay ba maba jiraan aniga say ila tahay waxaan dawladahayn ciidan samaysama karaan sida muhiimaddu ay tahay dawladda inay khilaafka dhammayso oo macnaha wax wada tashii ka yeelato oo dadkaas isu soo dunto waa fiican tahay ayakuna waxay ku qaldan yihiin inay dhahaan waxaan samaysaynaa ciidan waxaan samaysan kara wixii dawlad laakiin jabhada al-shabaab haddana dhiba laakiin haddana wax kale ma imaaha oo dawladna ahayn al-shabaabna ahayn oo dhextaalama noo imaaha khilaafka haddau sii jitimo wax xunu uu noqaaya waxaa fiican soomaalidu inay dawlad tahay shabaaba laga soo horjeedana jiro laakiin wax u dhexeeya waa qalad say aniga ila tahay shacabka soomaalidaan go'aanada ka soo baxay maamul goboleedyada iyo ciidanka ay dhisanayaan inuu yahay mid khaldan baan u arkay fikir ahaan aanu ku wanaagsanayn mabaadiyada dawladnimo fikirkaygana waxaan qabaa xalka keliya la isugu imaan kara inuu yahay wadahadal maamul goboleedyada waxaa kalifi kara inay samaystaan go'aan isku mid ah khilaafkii ay sii xoojiyaan oo ay ku sii socdaan iyo iyagoo aan doonayn in soomaaliya horumarto ama hore u dhaqaaqdo waanu hadal layska yiri keliya baan qabaa inuu yahay mid dhaqankale dalada aan u soo jeedina waxa weeyaan gogoshii loo fidiyo madaxweynuhu fidiyey oo laga soo wada qaybgalo codkaas aad maqlaysaan waa qaar ka mid dadka ku nool magaalada muqdisho waxaa ka weydiinaynay go'aankii madaxda maamul goboleedyadu ay ka soo saareen shirkii ay ku yeesheen magaalada garoowga dhowaantan gaar ahaan maalintii khamiista war qoraale oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee magaceedanise loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka kuunye barow liraado oo gobolka shabeelada hoose ka tirsan in lagu dilay xubin sare oo ka tirsan al-shabaab duqeynta ayaa waxa ay dhacday khamiistii lasoo dhaafay waxaana hay-addu sheegtay in howlgal qorshaysnaa ay ku dishay xubin sare oo al-shabaab ka tirsanaa sargaalka la dilay ayay dowladdu ku sheegtay inuu al-shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha laga soo qaado dadka shacabka ah ee ku nool gobolka shabeelada hoose islamarkaana waxay hay-addu ku tilmaantay inuu ahaa nin dhibaato ku hayay dadka al-shabaab ku hoos nool niisama aysan shaacin magaca xubintan ay sheegtay in lagu dilay howlgalka qorshaysan ee gobolka shabeelada hoose ka dhacay farxiya dowladda kenyana waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka jubbada hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab maxamed axmed maxamuud ayaa warkan dhammaystiraya warbaahinta kenya ayaa baahisay in ciidamada kenya ay dileen 24 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab kadib dagaal ka dhacay quuqaane oo ka tirsan jubbada hoose ee koonfurta soomaaliya dagaalku waxa uu dhacay saq dhexe kadib markii al-shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ciidamada kenya ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada dagaalkaas dhex maray ciidamada kenya iyo al-shabaab waxa uu qaatay muddo 30 daqiiqo ah waxauna ku dhammaaday 24 dagaalame oo ka dhintay al-shabaab iyo xubno kale oo ka dhaawacmay ayaa lagu yiri war lagu qoray website kenyanis magiciisu yahay ciidamada ammaanka kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 25 qori oo ah AK-47 iyo rasaastoodii ciidamada kenya waxa ay dhankooda sheegeen inay ka dhaawacmeen 3 askari ma jiro war ka soo baxay al-shabaab oo ku saabsan dagaalka ka dhacay quuqaane iyo haddii khasaaraha kenya ay sheegeen uu jiro gobolka jubbada hoose waxaa ka dhacay inta badan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kenya oo ay kaashanayaan iyo al-shabaab iminkana beledweyne aan egno idaacadda radio wadani oo ku taala magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan oo bahwadaag la ah raadi hankeenan ayaa maanta u dabaaldegtay 2 sano guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ibraahim maxamed xasan ayaa warkaana inooga soo diray magaalada beledweyne
xafladani ayaa waxa ay ahayd mid uu soo qabanqaabiyey maamulka warbaahinta wadani f m uu dabaaldegayay sanad guradii labaad markii midabada loo taagay wadani f m taa oo bahwadaag la ah warbaahinta kulmay ee magaalada muqdisho munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a uriyaasha ka howlgala magaalada dhammaan kordhisharabta ku qiimaha badan ee xafladan kasoo qayb gashay loogu dabaaldegaya sanad guradii labaad ee kasoo wareegatay tani markii la asaasay warbaahinta wadani f m oo ka mid a idaacadaha ugu dhageysiga badan ee ugu afka dheer magaalada baledweynaad baan ugu faraxsanahay in sanad guradii labaad aan goobjo u noqdo waxaan ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee magaalada baledweyne idaacadda wadani marka lagu soo beeriya idaacadda waxay idaacadaha kale kaga duwan tahay waa idaacadda magaalada baledweyne ugu barnaamijyada badan waa idaacadda ugu dhageysiga badan sidoo kaleetana waa idaacadda ugu xaqiiqada o wariyaasha ka howlgala idaacadda wadani waxay wariyaasha kale kaga duwan yihiin waa wariyaal da'yar had iyo jeer nagu taagan inay barnaamijyo waran ay dad ka dhagaysanayay usoo dayaan dhagaystayaashana fursad u siiya inay idaacadda qayb ka noqdaan keliya ee wariyaasha keliya aysan idaacadda ka dabdhaamin ay noqoto idaacadda mid aan wariyaasha iyo sidoo kaleeta dhagaystayaashaba idaacadda si toosa loogu wada dhagaysto waan ognahay idaacadda wadani ma aragna idaacad kaleeto oo ka barnaamijyo badan waa aragteen subaxii 12-ka barqarnimo markay idaacadda hawada soo gasho inay ka mid tahay idaacadaha ilaa iyo sidoo kaleeto habeenkii 11-ka iyo qadar 7 daqiiqaha ama 5 saac ay barsa u taqaanaan idaacadaha hawada ku jiro markaasi warbaahinta wadani f m 2 sano ayay jirtaa hambalya ayaan leeyahay tartamo markaasi aqooneed ayaan ku xusuusanaa warar barnaamijyo dhacdooyin markaasi sheekooyin iyo sidoo kale walxaha la xidhiira arrimaha bulshada ayay si weyn qayb ugu qaadataa hadday ahaan lahayd horumarka waxbarashada hadday ahaan lahayd caawinta dadka danta yar ama dadka aan markaasi sida agoommada oo kale iyo sidoo kale dhisitaanka masaajidada dugsiyada iyo walxaha la midka ah ayay qayb ka yihiin weli barnaamijka ayaynu ku gudi jirnaa hambalyo ayaan dhahaynaa radio wada kale marti sharafta oo ka soo qayb galay xaalfadani ayaa ahaa kuwa aad u fara badan kuwa oo ka hadlaya doorka ay warbaahinta wadani f m ka qaadatay isdhexgalka bulshada ee magaalada baledweyn iyo weliba soo gudbinta warbaahinta kulmiye ee magaalada baledweyn sida tooska ah looga dhagaysto ugu dambayntii waxaa ka hadlay goobta agaasimaha guud ee warbaahinta wadani f m cusmaan aadan carays oo sheegay waxqabadkii idaacadda wadani f m ay samaysay muddadii 2 sano ahayd ay ku jirto kaloo farxad weyn aan la qiyaasi karinaa in maanta ardaydii aan soo tababaray ama ardaydii wax ka baratay warbaahinta wadin f m inay warbaahinta wadin f m insha allahu tacaala ay maanta ka howlgalayaan qaar ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada baledweyne caruurta gobolka iiraan farxad ayay inoo tahay muddo ku siman 18 sano ayaa waxaanu ku soo dhex jiraa meenada saxaafadda oo ah meenada ay runtii magac ku leh bulshada qof walba ka shaqeeya waxaad arkaysaa qof walba oo markaasi wariye ah magaciisa ummadda ayaga way yaqaanaan laakiin isaga ma yaqaano taasina waxa ay tahay qiimen ama respecti rasmadada ay u hayaan warbaahinta wadin f m waxay ka soo qayb qaadatay dhisitaanka masaajyo fara badan oo ku yaalla magaalada baledweyne xarunta gobolka hiiraan ayay ka qayb qaadatay dugsi qur-aano ayaan ka qayb qaadatay dhisitaankooda waxay kale warbaahinta wadin f m ay tababaro kala duwan ay siisay qaar ka mid a dhagaystayaasha fursada badan ay siiyeen waan ugu mahadcelinaynaa waxaynu leenahay iyadoo xaalfadani uu qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka hiiraan sheekh xuseen cismaan cali oo soo xiray xafladani qiimaha badnayd ayaa raadiyaasha marka la fiiriyey ee dalka soomaaliya ka howlgalo raadiyaha ugu afka dheer waa wararka raadiyo kulmiga ka baxaya beledweyne ka dhegaysatay wararka beledweyne ka baxayna raadiyo kulmiga muqdisho laga dhegaystaa taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku faani karno ay soo kordhisay ama ay soo kordhiyeen dhanka warbaahinta madaxda warbaahinta ee raadiyo wadani f m waxaanu hambalyeynayaa mar kale raadiyaasha hadda sida la sheegay city f m iyo raadio asal oo ayagana qayb ka ah oo hadda caasimadii joho hirshabeeleyagana ay howlka wadaan inaga dhegaysanayaan ayagana sidoo kale hambalyaan leeyahay dhammaan bulshada ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan gabdhaha haweenka dhallinyarada odayaasha dhaqanka culimaau diinka aqoon-yahanada ayagana hambalyaa leeyahay anigoo ku hadlaya magacooda ibraahim maxamed xasan ibraahim jamuuni warbaahinta kulmiye baledweyn
wasiirada amniga iyo talayaasha ciidanka maamul goboleedyada ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya. Waxaa soconaya diyaar garow ku aadan wasiirada amniga iyo talayaasha ciidamada maamul goboleedyada ay ku gaarayaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah maamulka Jubbaland si ay halkaas u qabtaan shir ay u dhan yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo talayaasha ciidamada maamul goboleedyada. Waxaana la filayaa in shir ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidamo isku dhaf ah oo ay leeyihiin afarta maamul goboleed ee Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Tirada ciidanka la isku dhafayo ayaa ka kooban 4,000 oo askari. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in wasiirada amniga iyo talayaasha ciidamada maamul goboleedyada ay isugu yimaanayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale shirka ayaa waxaa la filayaa in gol amni oo ay ku dhisaan wasiirada amniga iyo talayaasha ciidamada maamul goboleedyada iyada oo la dhaqan gelinayo go'aanka shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee garowe lagu soo gabagabeeyay ka soo baxay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ahamiyad weyn ay u leedahay maamulkiisa isku dhafka ciidamada daraawiishta maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay inay qorsheynayaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanno ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo qaybo badan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Canshuur maasanta ay halka warkaas dhigaysteen kala socotaana waa radio kulmiye magaalada Muqdisho. Duulimaad raaxo leh, degdeg siimaya ammaano. Air Djibouti u doono. Cadeynta doorashada baarlamaanka ee Koonfurta Afghanistan, gaar ahaan gobolka Kandahar, ayaa bilaabatay maanta oo Sabti ah kadib markii weerarada Taliban ay sheegteen ay kalifeen in dib loo dhigo doorashada oo dalka oo dhan laga qabtay toddobaadkii hore. In ka badan 522,000 oo ruux ayaa isu diiwaan geliyay in ay codkooda ka dhiibtaan 173 xarumood oo gobolka Kandahar ku yaala, sida uu sheegay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in 111 musharax ay u tartamayaan 11 kursi oo baarlamaanka ka soo gala gobolka Koonfureed ee Kandahar. Guud ahaan kuraasta baarlamaanka Afghanistan waana 210 kursi. Doorashada oo dalka intiisa badan loo cadeeyay toddobaadkii hore ayaa waxaa hareeyay qalalaase ay Taliban horseed ka yihiin. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Caadir Al-Jubeer ayaa waxa uu cambaareeyay ama adduunka uu cambaareen dusha kaga tuuray sida uga qayliyeen ama u cambaareeyeen dilkii loo geystay saxafigii Sacuudiga u dhashay Jamaal Kashowqi, waxaana uu sheegay adduunku arrintaas uu aad ugu talactagay. Wasiirku waxa uu sidoo kale diiday dalab uga yimid dowladda Turkiga oo ahaa in loo gacangeliyo dadka loo haysto inay ka dambeeyeen dilka wariyahaasi Jamaal. Arrintani aad ayaa loogu talactagay, ayuu yiri wasiir Jubeeri, isagoo intaasi ku daray in baaritaanada waqtiga la siiyo xaqiiqooyinkiisana la go'aamiyo. Dowladda Turkiga ayaa Sacuudiga ka codsatay jimcihii la soo dhaafay in loo soo gacangeliyo 18 ruux oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii ay loo geystay wariyaha Sacuudiyaanka ah. Wasiirka arrintaasi diidayna waxa uu sheegay in ragga xiran Sacuudiga lagu maxkamadeyn doono. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee Muqdisho, anaga intaa cidda warkeenna u seego raadiyo kulmiye dhootneed ay ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka dhegeysan kartaan wararkan boggeena Facebook oo haddaba toos nagala socotaan, iyo radio kulmiye.com iyo idaacadaha bahawdagtaranahay ee wadani hayaan iyo radio cadaada meel kastoo joogtaan maalin wanaagsan.